assalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhawaada wararka Gra TV qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamida Turkiga oo u hiiliyay dawladda federaalka ee Soomaaliya kana laabtay go'aan uu doonayo inuu ku dhaxdhaxaadiyo Kiiniya iyo Soomaaliya si ay uga wada hadlaan kiiska dacwada Badda ee hor yaalla maxkamadda cadaaladda adduunka xilibaan daahir amiin jeeso oo ka dalbaday dawladda federaalka ee Soomaaliya inay xirto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inta uu ku sugan yahay Muqdisho xukuumadda Soomaaliland oo lagu taliyay in ay dhisato ciidamada cirka si ay uga hortagto in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay maamushaha wada Soomaaliland xubnaha midowga musharaxiinta oo rajo ka muujiyay in ay natiijo wax ku oolihi ka soo baxdo shirka Muqdisho ku dhex maraya dawladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalbadeena in laga qayb geliyo oo gogosha la ballaariyo iyo wararkii ugu dambeeyay oo ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo lala eegtay gaari ku hawlanaa wacyigelinta cudurka COVID-19 ee sida daran u saameeyay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Gra TV oo diyaar garoobay iyagoo dhammaystiran isku soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Gra TV oo dhammaystiran fadlan daawada haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabo sida hordhaca warkeen aan idin kugu sheegayba dowladda dalka Turkiga ayaa u hiilisay Soomaaliya iyada oo ka laabanaysa go'aan ay horay ugu gaadhay in ay dhexdhexaadiso dalalka Soomaaliya iyo Kiiniya si ay uga wada hadlaan kiiska dacwada badda Soomaaliya ee hor yaalla maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ dowladda dalka Turkiga ayaa la sheegay in go'aankan ay ka fiirsanayso kadib codsi kaga yimid dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xiriir wanaagsan ay leeyihiin dowladda Soomaaliya oo hoggaamiye madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa si weyn uga carootay in Turkiga oo ah dalka koobaad ee sida dhabta ah u caawiya Soomaaliya kana gacan siiya dhismaha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha uu isku dayo in uu dhexdhexaad ka galo qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya oo Kiiniya ay si sharci darro ah ku doonayso safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa u gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo isku dayaysay inay labada dal dhexdhexaadiso in dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay diyaar u ahayn inay wada hadal ka gasho qaybta ka mid ah biyaha Soomaaliya ee Kiiniya ay doonaysay inay mugdiga geliso iyadoo cuskanaysa heshiisyo aan dhaqan gelin oo ay horay ula gashay dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya waxay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in horeyba loo in labada dal ay wada hadal galaan sidaasi darteedna ay Soomaaliya dacwada u geysay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ si loogu kala baxo sharciga hortiisa oo Soomaaliya ay biyaheeda u difaacato Turkiga qasatan wasaaradda arrimaha dibadda waxay iminka ka fakaraysaa in gabi ahaanba ay meesha ka saarto qorshihii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ku doonayay inuu socdaalo ku kala tago magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho si uu labada dal madaxdooda ugala hadlo in arrinta xiisadda dhinaca biyaha ay qaboojiyaan oo ay ku wada hadlaan miiska wada xaajoodka iyada oo sidoo kale dib loo soo celinayo xiriirkii iyo iskaashigii u dhexeeyay dalalka Soomaaliya iyo Kiiniya si gaar ah arrinta wada hadalka oo kolkii hore aanay xukuumadda Turkigu hal mowqif ka wada qaadan ayaa la sheegay inuu ahaa go'aan ay wasaaradda arrimaha dibadda Turkigu doonaysay inay si iskeeda isugu xilqaanto inay ku dhexdhexaadiso labada dal kadib codsiyo badan oo Turkiga kaga yimid dhinaca Kiiniya hase yeeshee diidmada dowladda federaalka ayaa si cad u beddeshay mowqifkii Turkiga ee ahaa inuu dhexdhexaad ka noqdo wada hadalna ka furo qaybta ka mid ah biyaha Soomaaliya ee Kiiniya ay damacinayso iminka wararka uu helaya Gra TV waxay sheegayaan in xukuumadda Turkigu ay gabi ahaanba meesha ka saari doonto qorshaheedii hore ee ahaa inay dhexdhexaadiso labada dal waxaana muuqata in Turkigu uu si cad ula safan doono Soomaaliya oo uu xiriir wanaagsan la leeyahay xiriirka Soomaaliya iyo Turkigu wuxuu gaaray 10 sano ee ugu dambeysay heer aad u sarreeya oo ay labada dal noqdaan kuwo si gaar ah isugu xiran wuxuu Turkigu Soomaaliya u tababaraa ciidamada militariga iyo booliska oo iminka u muuqda kuwo gacanta ku dhigi kara amniga Soomaaliya iyo kalena wareegi kara ciidanka shisheeye ee AMISOM waxaa sidoo kale Turkigu uu Soomaaliya gudaheeda ka wadaa hawlgallo gargaar fidin ah oo lagu saacidayo dadka danyarta iyadoo aysan meesha ka marnayn dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka sidaasi darteed wuxuu Turkigu iminka ka fakarayaa in marnaba uusan dhaawicin jacaylka iyo xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Soomaaliya maadaama muwaadiniinta Soomaalidu ay yihiin kuwa ku kalsoon dowladda Turkiga ee uu hoggaaminayo madaxweyne Recep Tayyip Erdogan
sugan doonayaan in ay mar un u abaal gudaan marka ay Soomaaliya dib cagaheeda ugu istaagto kalaabashada Turkiga ee dhexdhexaadinta dalalka Soomaaliya iyo Kenya waxay sidoo kale dhibaato hor leh ku noqon doontaa dawladda dalka Kenya oo u arkaysay Ankara in ay tahay wajiga ugu dambeeya ee ay ka soo gali karto Soomaaliya si mar un ay ula fariisato miiska wadahadalka iyadoo oo doonaysa in ay qayb ku yeelato ugu yaraan waxna ka hesho biyaha Soomaaliya ee ay Kenya muranka gelisay iminkana ay maxkamadda cadaaladda adduunka dunida ee ICJ 15ka bishan oo xadda soo socota ku beegan u fariisan doonta dhageysiga kiiska dacwada badda dalalka Soomaaliya iyo Kenya ka dhaxeeya waxa muuqata in Kenya aanay wax natiijo ah ka filayn maxkamadda dhinaceeda hase yeeshee rajada kaliya ay qabtay ay tahay in mar un ay Soomaaliya wadahadal la gasho waxaase dhamaan irdahaasi soo xiray dawladda federaalka Soomaaliya oo ay ku jirto xitaa dawladdi tan ka horeysay ee uu hoggaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ahay dawladdi geysay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ kiiska dacwada badda sheegtayna in aan gorgortan laga gali karin qaybta kamid ah biyaha Soomaaliya ee Kenya ay doonayso in ay iyadu hantiso talaabada ugu dambeysay ee Turkigu uu qaaday waxay sidoo kale sii xoojinaysaa xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Turkiga Xildhibaan Daahir Amin Jeso oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay xubnaha beesha caalamka ee fadhigood yahay xarunta xalane ee magaalada Muqdisho inay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe u gacan galiyaan dawladda federaalka si ay u xirto sida uu hadalka u dhigay Xildhibaan Jeso Daahir Amin Jeso ayaa sheegay in Axmed Madoobe madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland uu galay dambiyo dagaal iyo xasuuq uu ka geystay deegaanada dawlad goboleedka Jubbaland ee uu iminka madaxda ka yahay sida uu xildhibaanku sheegay kaloo xildhibaan Daahir Amin Jeso uu dambi qaran ku tilmaamay in Axmed Madoobe uu ku kalsoonaan waayo ciidamada qaranka isla markaasina uu maciin bido oo uu hoos galo ciidanka shisheeye iyo safaaradaha ajnabiga ah ee degan xerada xalane ee magaalada Muqdisho wuxuuse kula taliyay xubnaha beesha caalamka haddii ay doonayaan in Soomaaliya ay mustaqbalkeeda ka shaqeeyaan inay Axmed Madoobe u gacan geliyaan ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya si xabsiga loogu taxaabo xildhibaanka ayaa waxaa kale oo hadalkiisa intaasii ku daray in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Dani iyo Axmed Madoobe ay in muddo ahba ka shaqeynayeen in Soomaaliya ay madaxa u raariciso oo ay hoos tagto beesha caalamka maadaama ay aaminsan yihiin in madaxda Soomaalida oo iyagu ay ka mid yihiin aanay go'aan gaari karin ilaa loo tilmaamo go'aanada ay qaadanayaan korna laga maamulo shirka ka dhacaya teendada afisiyooni oo ku dhow xerada xalane ee magaalada Muqdisho ayuu ku tilmaamay mid qaranimada Soomaaliya dhaawacaya wuxuuna kula taliyay sidoo kale madaxda dawladda federaalka ee ugu horeeya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo inay ka fiirsadaan ka qayb galka shirkaasi oo uu xildhibaan daahir amin jeso sheegay in uu cadeynayo in soomaaliya aanay ahayn wadan xora oo ay maamulaan beesha caalamku ciidanka tirada yar ee madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland la yimid magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya si ay amnigiisa u sugaan ayuu sidoo kale daahir amin jeso ku tilmaamay baqdin uu dareemayo axmed madoobe oo tuunsan in uu galay sida uu xildhibaanku hadalka u dhigay dembiyo lagu maxkamadeyn karo sidaasi darteedna uu doonayo meel kasta oo uu tago inuu amnigiisa sugo isaga oo ka cabsi qaba in la xiro sida uu sheegay xildhibaanku doorashada Soomaaliya ee 2020 ayuu xildhibaan Daahir Amin Jeso ku tilmaamay mid wajahaysa isku dhexyaac iyo qarbudaad badan una baahan in dawladda federaalku ay go'aan adag qaadato si doorashadaasi ay u noqoto mid dadka Soomaaliyeed iyo dawladoodu ay u madax bannaan yihiin oo aanay dalalka shisheeye maamulayn hadalka xildhibaankan ayaa ku soo aaday iyadoo magaalada Muqdisho gaar ahaan teendada afisiyooni oo ah halka ay ka dhacday doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne farmaajo 2017 lagu qabanayo shir u dhexeeya dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaana shirkaasi uu soo agaasimay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya oo kaashanaya safaaradda Mareykanka ee Muqdisho loogu talagalay in lagu saxiixo heshiiska madanbaysa oo lagu galay doorashada Soomaaliya oo dhexmari doona dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir hase yeeshee waxyaabaha shirkan uu soo kordhiyey ayaa ah in goobta uu shirku ka dhacayo aanay amnigeeda sugayn ciidanka dawladda Soomaaliya taa beddelkeedana ay amniga goobta uu shirku ka qabsoomi doono ay sugi doonaan ciidamada AMISOM dawladda dhexe ee Soomaaliya ayaa doonaysay in shirku uu ka dhaco madaxtooyada dalka ee Muqdisho hase yeeshee waxaa diiday madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo sheegay in aanay ku kalsoonayn xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho oo ay doonayaan in shirka lagu qabto goob ay amnigeeda iyo hamaamuuskeedaba sugayaan xubnaha ka socda dalalka shisheeye iyo
iyo ciidanka AMISOM ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga hadalka xildhibaan daahir Amin Jeeso waxa kale oo imaanaya iyadoo madaxweynaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madoobe uu diiday in ciidanka dawladdu ay sugaan amniga meesha uu degayo taa beddelkeedana uu kismaayo kala yimid ciidamada ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada dawlad goboleedka Jubaland oo amnigiisa si gaar ah u ilaalinaya xubnaha midowga musharaxiinta ayaa ka hadlay shirka la filayo inuu Muqdisho ku dhexmaro madaxda dawladda federaalka Soomaaliya kuwa dawlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir iyagoo dalbaday in gogosha shirka la ballaariyo oo ay ka qayb galaan sidoo kale waxay ka hadleen xaaladda dalka ee dhinaca amniga iyo faafitaanka cudurka corona kadib warmurtiyada ay soo saareen dawladda federaalka Soomaaliya ayay ku eedeeyeen inay ka gaabisay mas'uuliyadii ka saarnayd amniga oo aanay waxba ka qaban isla markaana baaritaano iyo falcelin ka muujin dhacdooyin dalka ka dhaca oo ugu dambeeyay weerarkii hoobiyasha ahaa oo lagu qaaday xarunta xalane ee magaalada Muqdisho golaha midowga musharaxiintu waxay sheegeen in ay ka xun yihiin amni darrada dalka cudurka corona ee sii faafaya iyo dhibaatooyinka nololeed ee dowlad xumidu qaybta ka tahay oo la soo darsay guud ahaan ummada Soomaaliyeed waxaa kale oo ay sheegeen inay muuqato in dawladda federaalka Soomaaliya aanay mas'uuliyad iska saarin sugidda amniga oo aanay wax tabaabushaysi ah ka samayn weerarada sii kordhaya ee al-shabaab ay ku qaadayaan magaalooyinka Soomaaliya siiba Muqdisho waxaa kale oo ay sheegeen in shacabka Soomaaliyeed ay ku boorinayaan in meel kasto ay joogaan ay ka taxadaraan cudurka COVID-19 oo ay ka feejignaadaan dhibaatadiisa una hoggaansamaan fariimaha caafimaadka iyo amarada ka soo yeeraya hay'adaha dhinaca caafimaadka ee dowladda Soomaaliya dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadirba xubnaha midowga musharaxiinta ayaa sheegay in Soomaaliya ay xilligan wajahayso xaalada isbiirsaday oo isugu jira amni xumo dhibaatada cudurka corona iyo abaar haysata qaybo badan oo ka mid ah gobolada Soomaaliya loona baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay wada jir iyo niyad sami uga gudbaan marxaladan adag si dalku u gaaro horumar iyo amni buuxa golaha midowga musharaxiinta ayaa sheegay in dawladdu aanay wax baaritaan ku samayn beegsigii al-shabaab ay ku sameeyeen maqaayadda Luulyamani iyo weerarkii xabsiga Boosaaso iyo kii u dambeeyay ee ka dhacay xarunta xalane ee magaalada Muqdisho golu wuxuu sheegay in weeraradaasi dhamaantood ay ahaayeen kuwa amniga dalka dhaawacaya midowga musharaxiinta ayaa sidoo kale soo dhaweeyay shirka ka dhici doona xerada xalane oo ay isku arki doonaan madaxda dawladda Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir iyagoo sheegay yahay mid lagu soo afjari karo ismaandhaafka siyaasadeed ee jira haddii kulanku noqdo mid loo dhan yahay la xakameeyo ku takrifalka ay sheegeen in uu awoodda qaranka ku geysanayo madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Soomaaliya isla markaasina ay natiijadu noqoto mid wadar ogol oo loo dhan yahay goluhu wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ugu dambeyntii in guushu ay dhowdahay haddii alla ka raali noqdo dalkuna uu doorasho raali laga wada yahay geli doono hoggaan cusubna uu dalku yeelan doono sida ay hadalka u dhigeen xubnaha midowga musharaxiinta oo warsaxaafadeed ka soo saaray xaaladda Soomaaliya warsaxaafadeedkooda ayaa ku soo aaday xilli ay dalbadeen in shirka Muqdisho gaar ahaan xarunta xaalane agagaarkeeda ka dhacay laga qayb galiyo balse beesha caalamku ay ka cudur daaratay in shirkaasi aanay ka qayb gali karin oo miiska wada hadalka iyo go'aamada soo baxaya aanay wax ku yeelan karin xubnaha midowga musharaxiinta maadaama cidda heshiisyada horay u gashay iminkana loo baahan yahay inay sii wada hadasho ay tahay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir waxayse weli dadaal ugu jiraan in shirka ay ka qayb galaan oo ay door ku yeeshaan iyagoo iminkaba aaminsan in mowqifyada ay qabaan ay ka turjumi karaan oo ay gudbin karaan goobtana ka sheegi karaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo loo arkayo laba shaqsi oo u janjeera dhinaca xubnaha midowga musharaxiinta waxna la wada doonayana inay iyaguna ku soo biiraan shirka wadahadalada Muqdisho ayaa lagu tilmaamay kuwa u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka marka laga eego sida ay isku raacsan yihiin saddex ka mid a maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo lagu biiriyey gobolka Banaadir iyo sida ay gaar u yihiin maamulada Puntland iyo Jubaland oo iyaguna la safan xubnaha midowga musharaxiinta shirkan oo beesha caalamku ay garwadeen ka tahay waxaa la isku dayayaa in xubnaha ka qaybgalaya lagu qasbo saxiixidda heshiis lagu galo doorashada Soomaaliya si looga baaqsado in dalku uu galo fidqalalooyin dhinaca amniga ah iyo isku horimaadyo ka dhasha dib u dhaca doorashada Soomaaliya xukuumadda Soomaaliland ayaa loo jeediyey inay dhisto ciidanka cirka
Soomaaliland si ay uga hortagaan in hawada Soomaaliland ay cid kale maamusho. Abdullahi Ahmed Maxamed oo kamid ah hoggaanka sare ee xisbiga wadani ee Soomaaliland ayaa u jeediyay xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay aasaaso ciidanka difaaca cirka Soomaaliland si la mid ah ciidamada dhulka iyo badda oo iminka u dhisan Soomaaliland isla markaana fuliyo hawlgallo ay dadka reer Soomaaliland u riyaaqeen si gaar ah ciidamada dhulka iyo kuwa badda Soomaaliland waxa la sheegay inay ka hortageen in xadgudub lagu soo sameeyo badda iyo bariga Soomaaliland. Abdullahi Ahmed Maxamed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa wuxuu sheegay in la gaaray xilligii ay Soomaaliland yeelan lahayd ciidanka difaaca hawada maadaama ay jiraan sida uu hadalka u dhigay dalal cadow ku ah Soomaaliland oo weliba sheeganaya inay iyagu maamulaan hawada Soomaaliland oo uu la jeeday dowladda federaalka Soomaaliya oo iminka gacanta ku haysa maamulka hawada guud ahaan Soomaaliya. Wuxuuse mas-uulkan ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani ee Soomaaliland uu sheegay in la gaaray waqtigii laga maarmi lahaa in hawada Soomaaliland laga maamulo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo sheegay in xukuumadda laga doonayo inay sida ugu dhaqsaha badan ku dhisto ciidanka cirka Soomaaliland. Ciidamada badda Soomaaliland ee iminka hawlgala ayaa hawlgallo ay ka fuliyeen dhinaca badda, waxay kaga hortageen kalluumaysi sharci darro ah iyo hawlgallo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay amar ka haysteen oo la doonayay in laga sameeyo xeebaha Soomaaliland. Waxaana si taasi la mid ah uu siyaasi Cabdullaahi Axmed Maxamed sheegay in ciidanka cirka Soomaaliland ay awood u yeelan doonaan haddii la yegleelo in ay hawada Soomaaliland ka ilaaliyaan in ay isticmaalaan diyaarado aan amar ka haysan xukuumadda Soomaaliland, ayna ka hortagi karaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax saameyn ku yeelato hawada Soomaaliland. Ismaandhaafka Muqdisho iyo Hargeysa ayaa kalifay in labada dhinacba ay tabaabushooyin sameeyaan uu dhanba dhanka kale ku cadaadinayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aaminsan tahay in midnimada Soomaaliya ay tahay lama taabtaan oo aysan jiri karin cid gooni u go'i karta iyo cid si gaara u maamuli karta hawada Soomaaliya oo hal meel laga maamulo iminka oo ah Muqdisho. Sitaa ka bedelan, waxay xukuumadda Soomaaliland aaminsan tahay in iyadu ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale oo aan hoos tagin Muqdisho, una qalma in la aqoonsado. Lama oga in talada uu soo jeediyey mas-uulka ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani ay qaadan doonto xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inkastoo ay xukuumaddu dhowr jeer sheegtay in ayba doonayso in ay gacanta ku dhigto guud ahaan maamulka badda, bariga iyo hawada Soomaaliland. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, faahfaahinta dheer ayaa ka soo baxay qarax lala eegtay mid ka mid ah gawaarida ku hawlan wacyigelinta cudurka corona ee sida daran u saameeyay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay qarax loo dhigay gaari nuuca raaxada ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u adeegsato wacyigelinta faafitaanka xanuunka COVID-19. Inta la xaqiijiyey, wadihii gaariga ayaa ku dhintay qaraxaasi saddex qof oo kalena dhaawacaya ka soo gaaray sida ay warbaahinta u sheegeen ila kala duwan iyo mas-uuliyiin dowladeed. Waxaana sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday gaariga ka muuqday burbur xoogan iyo dhiigga dadka waxyeeladu ay soo gaartay. Gaarigan la qarxiyey ayaa ku hawlanaa sidii uu dadka Muqdisho uga wacyigelin lahaa dhibaatada safmarka COVID-19 oo si daran u saameysay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho oo maalin walba ay dad horle ugu dhintaan cudurka corona ayay dowladda Soomaaliya isku dayeysaa inay ka wacyigeliso dadka dhibaatada uu cudurkan leeyahay, iyada oo dadka lagu boorinayo in ay qaataan fariimaha caafimaadka sida nadaafadda iyo in laga gaashaanto cudurkan oo la xirto afxirka iyo gacmagashiga islamarkaasina la kala dheeraado. Waxayse iminka noqotay dhacdo ugu baah oo aan horey loo arag in la weeraro gaadiidka ku hawlan wacyigelinta cudurka COVID-19 iyo shaqaalaha la socda ee doonaya inay ka badbaadiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed dhibaatada cudurka COVID-19. Gawaarida ku hawlan wacyigelinta cudurka COVID-19 ayay dowladda federaalku ka hawlgelisay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ku xiran codbaahiyaal gaarsiinaya dadka inay qaataan fariimaha ka hortagga faafitaanka cudurka COVID-19. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, hase yeeshee Al-Shabaab ayaa dhowr jeer qaraxyada noocaani oo kale ka fuliyay Muqdisho. Halwadeenada la socda gawaaridan ayaa dadka ku wargelinaya inay xirtaan marada afka iyo sanka daboosha ee face maska loo yaqaano, in gacmaha la dhaqdo lana kala fogaado marka la joogo bulshada dhexdeeda. Laamaha ammaanka dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Kaaraan oo goobta tagay ayaa xiray wadooyinka ku dhow goobta uu qaraxu ka dhacay
dhacay waxaana socota baaritaan la xiriira sida uu qaraxaas u dhacay iyo cidii ku lugta lahayd oo dawladdu ay sheegtay inay ku daba jirto qaraxyada noocaan iyo kala oo ku soo badanayay muqdisho maalmihii ugu dambeeyay waxa kale ay dawladda Soomaaliya ay sheegtay inay qaadayso talaabooyin looga hortagayo waxa inta ku dhawn wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanaysan Gra TV